قالوا موسى أكبر من ذا فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سلطانا مبينا ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما سلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا. بسم الله وكفى سلام الله عليكم مدن يال مروين دعالده ادونك ميل ولبو اد كجوغتان ا واتني وورباهين ساوثرن ميديا كوبريشن وحان قياسيا فيروس كو افك هره مخايل حالي وحان تابني ميل هليسا او حقيقه ايان تابني اريمها نسا يراشينكي لبووي مركان تابني هدا وحا وي فيروس كا افك هره واي حتى هل قفوا أن أركي كرام مجره إنت إفير سنسا لكن يل كذيد اللهم بلغتو أنه غفرين تنسي دينينا إذا ماذا قلب كسيدة سوماليا ميل والبي جوغان فرين بان ماشان أقدرين حدين داوان ايان حدين دقيسان ايان haddana hay bahda warbaahinta Southern Media Corporation waxaanu u sheegaynaa in ay iska kala tagaan inta ay goori goor tahay naayib umalihiin hadalkaasi laakiin xaqiiqad jirta oo aan ognahay ayaan u leenahay ciidamada qalabka sida waan ku celin doona ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo mayga iyo maxaaga isugu jira waxaan idin sheegayaa ciidamow qorshaha la idin dajiyay inaa si jirtaan ma ahan waxa qorshaha uu yahay in furimaha dagaalka la idin ku baabiyo qaraxyo iyo miinooyin inaa u dhamaataan in bahdalaad iyo adinkoo jajaban reeriin hadhowdi daweysta la idin dhaho horta waxa meesha idin saaran waa sidaasi warqadana sidaas ku taala aan aragnay Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya waxa la la soo saaray sidaasi weeye waxa badbaadaya kaliya laga yaaba iyaga nafsadoodana hadii gacanta uu ku dhigi lahaa ma uusan u daaheen waxa badbaadaya kaliya ciidanka loo garan og yahay gorgor oo turkiga uu tababaray saanadooda iyo tuutahooda iyo hubkooda saldhiga turkiga gacanta uu ku hayo xamar ku yaala ee ku jira iyagana lacagaha la siiyo biilka ay bixiyaan Mareykanka iyo reer Yurub lacagahaasi Xasan Sheekh gacanta looguma shubo laakiin wuxuu raadinayaa qaabkay gacanta loogu shubi lahaa lacagta waxaa loo dhiibay hadda nin la yiraahdo Bailey biilka dawladda oo adduunyada ay aaminsanta IMF ta Xasan Sheekh xataa Bailey inuu meesha ka saaro wasiir maaliyadeed uu magacaawdu rabaa hadii taasi uu ku guuleysto xataa gorgor ma sii jiraayaan haddana iga qora hal askari
sida qorshaha uu yahay haddaan wax isbedelin oo gorgor baa soo tababartay la leeyahay oo xamar ka soo degi doonaa ma jiro. qorshahaba maba ahanba in ciidan macnihii la keeno. waayadii hore waxaa arki jirteen ciidamo la keeno Soomaaliya, tababar bay ka soo baxeen la leeyahay, diyaarada ka soo dega iyagoo ordahaya oo gaashaaman ayaad arki jirteen Soomaaliyeey labadiina qowmiyadood, maayagii maxaaga Soomaan. hadda waxaasi ma jiraan, barobagaanda ma ahan, annaga barobagaandada ma quudanno, laakiin xaqiiqada jirta in loo noolaadana ay tahay iyo sida ay tahay baan sheegaynaa. Nisa waa lagu kala tegey dadkii sirta Nisa hayay. Jeylaani ninkii eraboorka jooga waa tan la xiray. Cabaas iyo Caquub oo u dhashay Mailand, madaxa tiknoolojiyada ee Nisa ahaa, xalan idiin sheegay, ma arkaysa wuu baxsaday ninkan eraboorka hadda. lacagtii imaaraadka qabtay ee u dhashay Mailand, gobolkaasi ka soo jeeda, sababta loo xiray oo haddaba waa la dilay loo leeyahay waxa weeye, macnihii sababta Faad Yaasiin iyo Cabaas iyo Caquub iyo Cabdulaahi Dheere oo Abwaan Bedel la dhashay, sababta aad eraboorka uga qaban weyday ay u baxsadeen maxay tahay baa ma arkayse loo xiray haddaan la dilinba. Marka waxaan idiin caddaynaynaa Nisa Fisa ayaa loo bedelay, warqaddeedu waad aragteen, xataa caddaankiibaa sheegaya Soomaali gacanta uguma jiro. Xalaan idiin sheegay, raashiinkii gorgor marka laga reebo, raashiinkii ciidanka iyo tuutaha iyo xitaa qoryaha kaydka iyo rasaasta cirtoogta ma lagu arkay mise laguma arkin? ciidankii dowladda Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisii markay timaaday, hubkii hadda cirtoogtaha ma yaalla ciidanka qaranka weeye, rasaastii cirtoogtaha ma yaalla, bakhaaradii oo dhan waa la dhacay, qaar guryo la dhigto iyo qaar suuqa la geysto, suuq bacaad ilaa iyo bakaaraha raashiinkii ciidanka ma yaalla mise ma yaallo? Fiiri, raashiinka markii lasoo qaadayey waxaa lagu soo qaaday oo la yidhi dadka abaarahan ugu gurmanaynaa. warka aad u dhegayso, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damujidiid waxay ciidanka qalabka sida bakhaarada raashiinka ugu jira ay ku soo qaateen abaaraa jirta 6 milyan oo dad oo Soomaaliya gaajaysan, abaarta ayaa lagu kaalmaynaa bay dhexeen Soomaali, macnihii ay u sheegeen markii bakhaarada cuntada ay kasoo qaadayeen. haddee abaar dad wax siinayana ani ma arko, waxaan arkaa dad raba inay ka taajiraan abaarta nafsadeeda oo baydhabo waatan la isku soo sawiray, waatan ma arkayse macnihii meel walba la isku sawiraayo oo la rabo adduunyada in lagula soo tuugsado oo la yidhaahdo Soomaaliya abaar baa ku dhufatay adduunyadoo soo gurmada, Soomaaliya idinkuna soo gurmada akoonka ku soo shuba lacaga fara badan. marka ciidamada qalabka sida waxaan u sheegayaa, horta kuwa Eritrea Allah na gaarsiiyo, kuwaas hadday badbaadaan baydhabo inay iska tagaan aa u dan ah, markaas kadib Baraawo iyo marka macnihii ay dowladdan u soo guureysa inay yimaadaan, lafta gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud way kala dhaqaaqeen, lafta gareen dowlad gooni ah iyo Mailand bay noqdeen. Xasan Sheekh waa tii barida baydhabo dhulka loogu soo dhuftay. annaga marka waxaan caddaynaynaa ciidamada qalabka sida macnihii dandarro iyo dhaawac iyo rafaad ayaad mustaqbalka idinkoon taga la idin dhihin baad kala tegi doontaan, laakiin inta aydan gaarin adinkoo jajaban ilaan qarannimo ma taallo. ninkii lacagta imaaraadka sharci darada ku soo gashay qabtay la rabay bareemiya in la siiyo waa kan la xiray. marka wixii qarannimo iyo wadaniyad ka sheekaynayo oo dhan waa la layn doonaa. ani hadda kahor saasaan idiin sheegi jiray, shaxdaaba sida ah. marka hadhow adinkoo jajaban, adinkoo waxba qabsan karin, meeshaan macnihii jufo qabiil ah oo hawiya action group la yidhaahdo oo hawiyaha kale xataa dhammaynaysa oo ayaa ku heshiiyey dowladnimada uma socdaan isbaaradooda iyo xoogo dadka in la dhaco moobeelada naagaha la kufsado, afartooda sano saasay rabaan inay ku dhammaystaan, lacagna ay ka sameeyaan sidii NGO layaal waay. dowladnimo meeshaan kama soo socoto, Soomaaliya oo dhan way ka kala tagtay. hadda daaroodka xamar waa lagu ugaarsanayaa, ma arkaysa waxaa lagu ugaarsanayaa beesha shanaad, dirta waa lagu ugaarsanayaa, hawiyaha gugundhabaha iyo ma arkaysa sida xawaadlaha waa lagu ugaarsanayaa, shiiqaal kax shiiqaaleed waa la xaaqday. jaa 3 bilood iyagoon joogin dhul xaaqid bay bilaabeen, dhul boob bay bilaabeen, danta guud daarihii dowladda iyo danta gaarka ah
waxa weeye inay shabeelada hoos goostaan nimankan dawladnimo uma socdaan marka waxaan rabaa inaan sheego oo aan cadeeyo shalay waxaan arkay markan doorashada markay soo dhaweeyd kuwa aniga shiiqaal baan nahay dhahayo oo raxaweyn annaga saas yeelna hawiya wiyizam u ordaay maantay yaa lagu bilaabay shiiqaal kow cajuusatiri ayaydaa ka bilow aawa shiiqaashii shalay annaga nacaynaysay oo aan lahayn war annaga maylaana naga tirsantihin nimankan uma tirsanidiin annagaa idiin roon maxaa la idinku samaynaya hadda dhulkii xataa laga boobaya marka siyaasadda sida ay tahay baan ciidanka u sheegaa maanta fiiriya ciidankow ingiriiska shir baa ka dhacay hadda ka hor ingiriiska shir baa ka dhacay shirkaasi ingiriiska ka dhacay xataa maamul goboleedyadaa ka qayb galay waxaa la go'aamiyey ciidanka soomaaliyeed in uusan dhaafin 16,000 ilaa iyo 18,000 oo ciidan ah ka badan looma ogola soomaaliya adiga waxaad ku fakaraysaa ciidan badan inaad yeelatid qof ciidan le lama xukumi kara adduunyada hadda qaxooti markaa isku soo dhiibtid sidee lagu xukumaa adoona middi wadan lagu baaray ayaa kaam lagu gelinayaa nin hubaysan lama xukumi kara adduunyada marka sidaa awgeed dalka la leeyahay soomaaliya 18,000 oo ciidana u qoran ka badan inuusan yeelan karin 18,000-kaasi kunna ciidan tayaysan ma ahan ciidan ma arkayse mooryaamaysan oo macnihii dhaca waxa la dhacay waa soomaali kufsi samaynaya oo soomaalida isku layso ayaa lala rabaa arrinkaasi ninkii hadda ka hor tegey farmaajo la dhahay iyo tiimkiisii nabad iyo nolol macnihii gows adeegay sameeyeen iyagoo diidan 18,000 maya ma ogolin 80,000 oo ciidan cagacagayna ayay dhiseen macnihii adeeg bay ku dhisaayeen looma ogolayn markii ay diideen 18,000 oo ciidana ma doonayna markay dhaheen ciidankana looma yeerinayo waa tii EU midowga yurub lacagta ay ka goosatay dowladda soomaaliya ciidamada waxay ku taageeraysay ma been baan sheegaya haddaad siyaasadda aad u dhuundaloosheen macnihii midowga yurub lacagta ma ka goosatay dowladdii soomaaliya ee xasan sheekh ka horreysay farmaajo mise kama goosan ka goosashadaasi waxay ahayd ciidanka 18,000 ha dhaafinina iyo waan dhaafinaynaa nimankan marka keli adeegay sameeyeen waa loo digdigleeyey goostay dheen waxaa goosanaysaan almost 78,000 oo ciidamo qalabaysan bay dhiseen shishaayo faraan naga qaaday dhaheen baddii bay soo celiyeen waad u jeedeen qorshahoodana wuxuu ahaa ciidamada soomaaliya inay gaarsiiyaan 200,000 oo ciidan ah oo xuduudaha sugi kara oo dalka difaaci kara iyadoo heshiiska saddex geesoodka ah eritrea etoobiya iyo soomaaliya ay ku heshiiyeenna lagu bilaabo 100,000 oo ciidamo ah oo la dhigo inta u dhaxaysa wajaale ilaa iyo jigjiga iyo dhulkan saldhig looga dhigo si haddii etoobiya mucaarad uu ku kacana loogu gurmado haddii eritrea haddii soomaaliya ay isu gurmadaan kadibna ciidankaasi la gaarsiiyo 1,000,000 oo ciidan ah oo ciidanka gobolka uu leeyahay iskaashiga waxaase laga hortagay marka sababta aan ku leeyahay hadda iska kala tagaa waxay tahay ciidanka soomaaliyadow haddii hadda 78,000 aad cagacagaysaan macala dharcadkiini sirdoonkiini wixiinoo dhan hadda 18,000 la qorsheeyey soomaaliya inay yeelato marka soo kuuma cadda 18,000 ka goo 80,000 waxaad ka goysaa 18,000 oo ciidana ka goo imisaa soo hadha 62,000 qiyaastii haddaanan khaldanayn 62,000 oo ciidana in la burburiyaa la rabaa 18,000 in lasoo reebo 18,000 oo lasoo reebayo gorgor bay u badan doonaan xataa gorgor ma rabaan xasan sheekh iyo imaaraadka wuxuu leeyahay gorgor iyo haramcad la baabiyo laakiin kuwaasi waxaa laga yaabaa inay kaga badbaadaan dhanka iyo turkiga waayo firi tuutaha xitaa way bililiqaysteen ciidamada kale meeshay ku jireen laakiin wixii gorgor iyo ahaayeen ilaan turkiya gacanta ku haya war annaga soomaali haddaanahay dowladnimo uma bislin wax ma reebno walaalayaal runtaan idiin sheegaya marka ciidamada soomaaliyeed sababtaan u leena waxay tahay war hadda adinkoo caafimaad qaba guryihiina iska aada waxaan u leeyahay qorshahaba wuxuu yahay ciidankaasi qarax iyo baaba
iyo meel hawlgal aan caadi ahayn oo soona miinata in lagu shubo markaas kadib ay baabaan qaar la baabiyo qaar lugaha ay ka jajabaan marka adigoo boos ah hadii aad dhimato waaba dhimato moogta laakiin adigoo si xun u jajaban dawo fiican aadan helaynin oo bololay oo tixriga kugu dhalay hadii qoyskaaga lagu keeno lagu dhaha ka waran macnihii halkaa jiif gunnana aadan lahayn waxba aadan lahayn marka hadhow intay taas kugu dhici lahayd hadda intaad fayowdahay gobolladiina iska aada haddii ay ka soo jeedeen puntland walaalayaalow qoryihiina qaata puntland iska taga warkayga maalin aan maanta ahayn ayaad i xasuusan doontaan meeshaan hunguri idinkama soo jiro waaya haddii ay ka soo jeeday somaliland somaliland iska tag haddaa ka soo jeeday sool iyo sanaag hadda iska aad haddii galmudug ay ka soo jeeday galmudug gurigaaga aad ilmahaaga macnihi ha ka dhixin haddii hirshabeelle ay ka soo jeeday walaalow hadda beertaada iyo lo'daada raac haddii gobollada lixda gobol ee mayland ay ka soo jeeday aad haddii muqdishow ay ka soo jeeday dukaankaaga gado shaqayso qorshaha ma ahan mana ahaan doono loogumana talagelin hal askari oo dheeriya in lagu daro qorshaha waxaa weeye soomaaliya 18 askari kun oo askari inay yeelato islamarkaana askartaasi aanay tayo lahayn madaxweyne xasan sheekh maxamuud isagaa afkiisa idinkaga sheegay ma nabaayo ma inkiraayo fiiri ma yidhi hadda ka hor annaga ciidan xooggan soomaaliya in aan yeelanno ma ogolin loomana baahna madaxweyne xasan sheekh ma yidhi mise waa ka samaynaya marka laga reebo askarigii $100 aan rabin guriga hooyadiis ha aado iska tag hadalka uu yidhi marka aan ka imaano ma ka abuurayaa ma been baan ka sheegayaa ilaahaygii maxamed sameeyey baan idinku dhaarinayay madaxweyne xasan sheekh maxamuud ma yidhi ciidan tayale looma baana ma rabno ciidan xooggan markuu leeyahay afka hadda aan idiin sheegaya shirkii ingiriisku ku hadlayay waxaa si cad loogu sheegay soomaaliya dowladdeeda farmaajo ciidan xooggan soomaaliya uma rabnaa layidhi waxaan u rabnaa 18,000 oo askari oo 18,000-kaasi kun oo askari budlayaal ah oo macnihii qoriga 7 xabo mid ay ugu jirto mid 20 xabo ay ugu jirto qasnad macnihii xataa xisaanad aan haysanin jaakad xabadda aan karin aan wadan ma arkays tababar fiican aan lahayn adiga iska isbaaraysta oo $100 loo tuuro ayaan rabnaa saasaa lagu yidhi xasan sheekhna wuxuu farmaajo wuu diiday markaas mayuu yidhi ciidan xooggaanaan dhisanayna xasan sheekhna wuxuu yidhi saas annagaa rabna waa yeelayna haddaa isaartaan warka ma ku dhacay mise kuma dhicin marka xasan sheekh dalkan madaxweyne kama ahan xasan sheekh wuxuu madaxweyne ka yahay hawiya action group madaxweyne u yahay horaan kuugu sheegay lufluufka la tuuraayo dalka marka la boobaayo oo la qarbudaayo war hadda nisa waxaa taliya kaa nin caddaan ah oo macnihii shirkadihii maafiyada ka midka ah ayaa hadda taliya ka ah mahadsalaad ACgii uu ka cararay xataa uu shidi waayey wuxuu yidhi nimankii nabad iyo nolol baa sun ku buufiyay hadday rabaan waa ku baaba'ayna qololkii wuu geli la'yahay rinjiyada ha la bedelo ha maba qarinba ninka caddaanka isagaaba soo qoray oo wuxuu yidhi muxuu yidhi wuxuu yidhi nisa looma baahna amniga dalkay khatar ku tahay nisadii la dhihi jiray 10 dal ee afrika sirdoonka ugu khatarsan bay soomaaliya ka mid tahay waxaa laga dagaalamaa intaasay ahayd cali maxamed geedi ma idinla hadlay doorashada maalmo ka hor muxuu idin yidhi soomaaliyey bahasha qaldina baarlamaanow baarlamaanow ciidanka soomaaliyeed in la burburiyaa la rabaa dalka waa lagu soo duulay ciidamo xooggan baan leenahay baarlamaanow ha qaldina haddaa qaladaan shacabka soomaaliyeed iyo ciidanka soomaaliyeed idinma cafin doonaan aabo xagga usiko kamaradan ka leex ma dhahay mise ma dhihin cali maxamed geedi ilan ra-iisal wasaare hore waaye waxaana uu garanayay waagii uu ra-iisal wasaaraha ahaa reer galbeedka way la kulmeen cabdillaahi yuusuf cali geedi isagu waxay ku dhaheen ciidamo inaan dhisanaan rabnaa military markaasaa waxaa lagu yidhi waxba ma haynin moogtaa markaa curdanay ahaayeen military maa rabtaan inaad dhisataan haa military hal shilin ma siinayna booliis keliyaan idin ogolnahay ala yidhi markaasaa waayahay intay dhaheen xarunta xisbigaa lagu ururinayay militarigii baa intoo shaati booliis loo geliyo tuutaha booliiska loo geliyo caddaanka ay yimaadaan booliis ahaan loo tuso ayay lacagta sidaas ku siisanayeen ciidamada qaranka waagii cali geedi dowladdiisu baydhabo iyo jawar ay fadhiday xarunta xisbigana mucaaradka ay ku shiraayeen
لما أقولين ولي جد ب مركا علي جد نين أقواي غير قلبات كسي أردقمان قرنا يوا مركا هذا الك علي جد وداي ورواله إذا كوسا صعدا ورجوج حقلدنا حقيقي هاي مركا إذا ماذا أنت أصلا وجب حياة ولا لياو شحذ حوي إن لا إذا باب يوا إذا ماذا إريتريان هذا كله قدر باب بلن قاضي مشارك إن سينا يسعيدا كأو قطر تبدن أو هل سان واي بيدبا إن لجد جيو قرشو يهاي بيدبا بالدولة جونيا النقطي oo ma arkaysay macnaheeda kama dhabnaan dawladda Xasan Sheekh Maxamuud marka meeshaan dawladnimo kama soo socoto is ugaarsi yaryar isbaare yaryar unu kale iyo ma arkaysay macnaheeda muufo in lagu muufaysto xaalkooda meeshaas uu maraya ciidamada Soomaaliyeed haday war iga dhageysanayaan ciidanka waxaan idin sheegayaa goboladiina si aad hadda hubkiina qaata ka tagina hubka hadda ka tagtid waxa uga tagtay damu jadiid قبيل با اوغا تكتي قبيلنا لغاما قبيل ايسنا دولدنا والاوذا ليه هاي هوبكا آد هاي ستان لباحا قبال لدينا لا آد مالين تاي دولد لا اسكو آميني كرو او الله هوبو او معني قف دل كان لو آميني كرو او إلهي كانو أفر سنة شان سنة كدب ما او ملاينا لكن انو قف ودن إلان ودن اغابا لدي لها هاد حل بان ادو ودن اغابا لغارسان دونا قف والبا ودن اغا ودن ثيري واجه روح على لدى قالما جرو وداد صومان ninka diin laga uriyo argagixisay inta lagu shaabaday la dili jiray ama la xiri jiray hadda sheekadu way isbedeshay wadani ma tahay aqab hadda wadanigii dilkiisa bilowday markaa wadanigii argagixis uu noqday this is what's going on somalia marka waxaan cadeynayna haqaldamina markale waxaan idin sheegayna ciidanka oo adinka baabay markaas kadib guriyina ku urina hadday dhawdaha iska baxa marka baxaysana qaran baa jooga inta dhaadaan hubka ka tagina hubkiini qaata goboladiina la aada waraan halka maxaa u damisay hay gudde leelna abno hadda ma fahamtay intaas waa fariinteena 18 kun oo ciidan ka badan Soomaaliya looma ogola Xasan Sheekh naqalinku ku duugay mana diidi karo maadaama dalka federaal uu yahay 18 kun oo ciidan ka badan looma baahnaa lagu la galiyay haddaba gobolkaaga iskaad askariyo intaas waa fariin waxaan rabaa inaan u boodo abaaraha horta dawladdan waxay noqotay dawladdi abaarahay noqotay anay hadda kor live aan ku sheegi jiray roble markuu dhahaayo abaar baa jirta abaar baa jirta farmaajo oo jooga abaartan waa lagu toogsan rabaa lacag laga sameyn rabaa waa laga taajiri rabaa saasaan dhig jirna hadaan daawan jirteen hadda abaartii rasmiga ahayd way timaaday dawlad dawlatul abaar dawlatul majaa'u dawlatul gaajo Xasan Sheekh Maxamuud dawladdiisa waa fiiri xafiis walba oo dawladdan ay leedahay raisul wasaaraha dhihin ergeyga ma arkaysa abaarta hadhihin xafiis walba agaasimo walba abaar uu la taagay abaar adduunyada maantay abaari way jirtaa ma diidanin laakiin adduunkii baa yaabay abaarta say u lahaayeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur shan account uu furay wuxuu yiri Soomaaliyeey abaartii ku soo shuba dadka loogu gurman lahaa lacagaha soo shuba shantii account hal account ya hal dollar lagu maridin cid hal dollar ku riday male adiga habar gidir beesa ma ku aamini lahayd war Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma lacag ku aamini lahayd adaan ku weydiiyey Soomaaliyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur macnihii gasacadaan aan wataa Soomaali baan u tuugsanayaa ku soo rida lacag Soomaaliyeey ninka masaajidka Ingiriis wariyaha iga dhaafno live aan ku jiraa abbe xagga taga ordaha wax yar xagga taga macnihii ninka masaajidka Ingiriiska ku yeelay 30 kun oo bound la soo goostay ya naaga quraan saarka marka la sameeynaa ay griinaan maadaama aad xog weyn tahay boodiya qabe la dhigi jiray dhab kuwa kub kale cijida ku riixi jiray aad ogtiin kareem Ingiriis dhameey 30 kun oo bound buu la soo gooyay war nin masaajid Ilaahay oo qurba ku yaal ya kirada iyo korontada wixii lagu ilaalinayay iyo nadaafadda iyo softihii musqusha la isaga tirtiray wixii masaajidka loogu gadi lahaa dadka musalliinta ah lacagta ninkii kala soo goostay Ilaahay baan kugu dhaarshay ninkaasi lacag abaara loo ururiyay miyuu abayelaya waraabe hooyadii xunay
habeerartii buu u abaalinayaa. Adiga su'aal Soomaaliya oo maanta waa ku ridi kartaa, waa ku ogahay, lacag waa $5 xataa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur account uu leeyahay Soomaali baan ugu gurmanayaa abaaraha may iyo maxaa beesa ma ku ridi lahayd adiga? Adaan ku weydiiyey ka idaawanayo ama ta idaawanaysaay su'aashaasi, adaan ku weydiiyey ma ku ridi lahayd? Haddii ay ku ridid, ma aaminsan tahay Cabdiraxmaan inuu lacagtaasi siday tahay intuu u qaado dadka masaakiinta ah uu isku soo sawiray uu si toosa u siiyo mayga iyo maxaaga le? Adi ma kula tahay? Mise waxay kula tahay ninkii badda iibsaday u aabayeeli waayey inuu lacagtaasi jeebkiisa ku shuban doono uu dhahay ani 3 million ayaa iga baxday oo layga dhacay? 3 million horta waa inaan soo celiyaa, 10 million aan korsaaraa, markaas kadib neefta igu soo noqoto, markaasaan macnihii fiirin doonaa wixii dadku soo diraan. Laakiin waxaa cajiiba, Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsame 5 account furay maalintii la magacaabay ilaa hadda 7 inay ka badantaan u malaynaya. Hal senti waa laga soo, waa lagu soo ridi waay, soo riday, soo riday. Farmaajana kuwii markay see taageersana murugo iyo macluul ama nabad iyo nolol ama nabar iyo naxdin dhe, waxay dheheen farmaajaan guri u dhisaynaa si gurigan kirada aan uga saarno, saasay dheheen moogta. Waxay fureen 4 account, account Daabshiilay ka fureen, account Salaamay ka fureen, account waxay ka fureen ma arkayse maxaa lahay IBS maa laha, adi 4 account ay fureen. 4 account 10 saac gudahooda $10 million oo dollar ay ku rideen. Accountkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu furayna ilaa iyo hadda 5 account $1 waa lagu ridi waay. Markaasaa Cabdiraxmaan waxaa loo sheegay oo kor laga tusay accountkii gurigii farmaajo $10 million baa lagu ridaa la yidhi 10 saacadood gudahooda. Damu jadiid miskaxdaa qaraxday, miskaxda. Accountkii abaarta damu jadiid eber waay. Accountkii gurigii farmaajo lagu diri lagu dhisaayo 10 saacadood $10 million. Maxaad u malaysaa 2 isbuuc imisa lagu ridi doono accountkaas? Macnihii shacabka rabitaankooda meeshaasaa ka aragtaa marka. Macnihii ninkan lacagtii Imaaraadku u ammaangeliyey, hantidii qaranka u ammaangeliyey, isagu maygu u darnaa cunsuriyada ku jirtay maane farmaajo, macnihii wadani u ahaa marka runta loo noqdo. Nimankana marka hadday yimaadeenba kaxda shiiqaaleed boob boosas xaaqda, ma arkayse waxay ku mashquuleen hantida qaranka dhaca lacagtii bolashay Imaaraadka. Fiiri, ma arkayse qaada ku dega roble, ma aragtan isagoo madax xoqanaya lacagta markuu arkay laa ilaaha illa allah muxamed rasuul, tan waa banaanka joogay isagoo dhahay ma aragtan lacagtii Imaaraad. Laa ilaaha illa allah, wallahi billahi roble lacagtii Imaaraadka markuu arkay ma aragtay laa ilaaha illa allah. Oraada kahor ma idin dhihi jiray lacagta wuxuu u tegay bankiga, wuxuu yidhi lacagta halay tuso, waa la tusay. Wuxuu yidhi ma taaban karaa? Ah, waa taaban kartaa. Haddana wuxuu yidhi aan tiriyo, ma tirinay sidee la yidhi? Wuxuu rabay macnihii 10 million oo 400,000 oo dhiman inuu u tiriyo rabay sidii maaragtay sariiflaha bakaaraha marka aad geysid suuqa ama Hargeysa ama Boosaa Baydhabo, macnihii $100 aa rartaa, waxaa geysay shilin Soomaali waa lagaa tirinaa. Kuwa ma aragtay macnihi candhuufta inay la qayaada malaysa kuna dhimana lagu leeyay intaa la dhiga qofkan uuna kula hadla una tirina Soomaalida waxa weye jimba ku dhacay lacageed waa fiicana saaxiib 2,000 dhiman ma fiicanta adig meeqa sarifta maalintii intaasan sar una tirinaya roble wuxuu rabay saas inuu u tiriyo 10 million. Waxaa ra-iisul wasaare lacagtan haddii hal aa u tirin maagtid waagaa nagu qarxayaa la yidhi. Hadda habeen waay see camal, hala ii fur ma dhahda waa kuu furnay, hala ii tuso ma dhahda waa tan ammaanada saasaan u haynaa. Laakiin tirin macquul maahan. Lacagtii loo diiday marka markii farmaajo meesha uu ka baxay lacagtii ayaa la furaayay iyadoo baakadaysan. Horta wuxuu soo qabsaday hal karuunjo, karuunjo punch u dhaafay Ingiriisiga
بحشان سانة يكون معان تايوري معاني سان وقبصة ايو سان سوق سجف بحشان انتو سان سوق قارنة سان سوق حقضي والله حق شدة عبني ما ايو حقضي حق شدة عبني ما وانك باهيو اسوكو مشيقين بسكوت لانانكا يديق ايو مكرونيقا كدبا يهيد ما لين شمعا انتو صوحي داي عمامت ايو ماركي سيد قميس salaadii jumca qudbada ku dhaaftay qudbada haday ku dhaaftay labada raqacadood xataa afara ku banan tiina ma tukan buskud diiq xataa kan caruurta ay jecel yihiin maan buskudkaas waa markaan u bixinaynay raisul wasaare macaroni ku aan la shaqeeyo waxay ugu dheen niyo raisul wasaarihiin buskud iyo markaysay oo airport u tagnaay lahayay ha adinka raisul wasaarihiin macni macaroni ma la macaroni aan arkaynay waxaan daa waayay tamaysan raisul wasaareegi macaroni uma istaaga airport habeen ma sheegaysaa la igu yiraahdo adag moqta raisul wasaareegu way inaan difaac wax ku qasbanaa laakiin wixii ma difaac maayaan he iimaanku ka tagay iimaan yuq way ah iimaankii ka siibtay ha marka isku soo wada duub habar gidir dawladnimo laga sugaayo ahawiye cali khaliif galeer hadda kor wuxuu yiri isagoo raisul wasaare ah damer dabadi qofkii ka degmaagay damba baday macni dawlad dad kan macni dameerada jawaanka dabada loo gelin jiray waa la xukumi jiray waligood adoomadii Cali Yusuf waa xukun ma yaqaanaanba ha uno kale bay wax walba u maleeyaan hadda ma fahmaysa marka war aan ku dhameeyo war aan ku dhameeyo account-ki farmaajo 10 milyan marka lagu shubay oo guriga loogu dhisaayo 10 saacadood gudahooda Cabdiraxmaan أفرتي أكاون شيلين أن لغو ردين مالينتي إرقيق أبارا لومك حابا إلاي هادا وحيو تاقاي هاي أنك معقول مان فرماج قرقي لورد سايان ويرو رينا مرك إلا هن ويت نبي فيريا فرماجي قرقي دارت قصري انت انت لوغا ديسو إياغان أي باهيين لعقتنا اجنبي عن صوشبين او صومالي صوشبتي دادك اللي ربقين لحكومان صومالي اي تاي ابارتي اي ربين انا يكوتوك سدان شلين ان لغو سوريدين ويابين هدبا عبد الرحمن عبد الشكور هدبا وحي اوبادان تاي انو جاقادة اسكا عزيلة مرك ما داما فرماجو 8 مليون لو صوشبين 8 ساعدود قدهود ما البكدبنا لرحجينا اي ملايين دولار بقول مليون حتى انا يقاري دون تاكاون كيسي لعقت لغو شبهي صومالي كلي اي كشبهي ها ما أي كمران أن لهين عبد الرحمن ميدا كلا وعا هايستا قضب كنتون إيه سقالات فرقه دي زد ميا وعوقر هيا قفك هدي حل دبان او يهي وسير كليا أيو النقون كرا لبجاق وحيسكو قبان كرا مرك وسير قلها وسير هذا وسير إيه حل دبان وسكو أهان كرا لكن هدي وسير وحي كهو سيا او قبتو أما حل دبان نمدو كتنازولي ama wuxuu ka tanaasulayaa ee markaysay jagada kale hadaba ergeyga gaarka ah waa jago caadi ah ma ahan wasiirnimo golo wasiir ma ahan qodobkaas ku dhagan hadda waxay rabaan inay dhahan qodobkaasi farmaajo meesha ku qoray waa ka gudbayna qodobkan farmaajo meesha kuma qorino farmaajo hortiisu qornaa Cabdullaahi Yuusuf hortiisu qornaa cartuu ku qornaa ee wuxuu ku qornaa Cabdalla Deerow waqtigiisi wuxuu qornaa Cali Geedi waqtigiisi wuxuu qornaa waqtigi Professor Talxa wuxuu qornaa waqtigi Sheikh Sharif Sheikh Ahmed waqtigi Nur Cabde waqtigi macni Cabdi Wali Cali Gaas waqtigi Jawaari waqtigi Xasan Sheikh Maxamuud waqtigi Baarkayse Yuulka waqtigi Saaci Jirdoon waqtigi Farmaajo Raisul Wasaare ah waqtigi Xasan Sheikh Maxamuud waqtigi Farmaajo Madaxweyne ah waqtigi Mursal waqtigi Aadan Madobe waqtigi Aadan Madobe hadda jooga qodobka markaas uu qornaa marka qodobkii ay waxay leeyeen waa tirayna qodobkan farmaajo qoray waa tirayna farmaajana ma qorin adoo qodobku ka horay macni Cabdiraxmaan ergeyga abaaraha si uu joogo xildhibaan uu ahaado ilaan labadooda mid uu weynaya mid kale inuu macni ka taga xildhibaannimada iyo yaa macaan hadii ergeyga abaaraha akaunkan waxba lagu soo ridi waayey awalba lacagaa isagu u galay haddii lacag uu waayo shilin lagu soo ridi waayey haddii xildhibaannimadii ayaa macaanaanaysa miyuu xildhibaannimada ka tanaasulayaa waa maya
horta cabdi raxmaan inuu ka tagay u badan tahay ee ma arkayse ergeyga abaaraha isla markii sidaa loo magacaabay baydhabuu isku xaqay waxaa la yaab leh laakiin maylan waxaa la yaab leh caydiid oo cabdiraxmaan cabdishakuur habargidir ay wada yihiin sagaashan iyo kowdii markii mareexaanka ay baabi'iyeen baydhabo daaroodka iyagoo isla socda ay eber ka dhigeen gamta madiinatulmowt waxba aanay u reebin shan boqol oo kun ay ku dhinteen george bush madaxweynaha maraykanka uu ka soo degay la og yahay diyaaradihii iyo kaalmadii maraakiibtii uu soo dirayna habargidir jidkay u fariisteen dekadii duqda ahayd furux ninka saleebaan ee reer xirsi waxaad og tihiin in ma arkaysee macnihii caydiid wixii gargaar ah gobolladaasi loo diraayay ay dhaheen dadkaasi ha baaba'aan hadday rabaan loo gudbinaa wixii gaalada ay keentayna haye caydiidkii iyo habargidirtii shalay in loo gurmado maylan diiday daaroodkii baabi'iyey baa maantay waxaa lagu sheegahayaa cabdiraxmaan cabdishakuurba haddana u gurmanayaa lagu leeyay war heedhe ratiga macnihii caloosha lagama raro ratiga waxaa laga raraa tuurtaa laga raraa cabdiraxmaan cabdishakuur abaar hadduu u gurmanayo galow intuu tago muudhaho ma jeerteenoo kaalaya aan idin sawiree gaaladan idinku soo tuugsanaya ilan abaarta meel walbay gaadhay uma tegi kara daarood maxaa yeele daarood waa addoon weeye hobyay ku gumaysan jireen saf bay u geli jireen daaroodkaa gumaysan jiray nimankan hawiyaha hiraabka la leeyahay waxaad ogtihiin waxay u qaadi jireen heestii la dhihi jiray majeerteenka waxay u qaadi jireen ninka sarta saaran suldaan cala weeye ninka hoos jooga addoonkiisa cabdiraxmaan cabdishakuur khadiijo maxamed diiriyaa sheegtay maraa wuxuu yidhi gabadhan midgaanta ah iyo xarta ah annaga noo talin mayso hadda ka horu saasuu yidhi ma ogtahay markuu mucaaradka ahaa marka khadiijo maxamed diiriya waxay tidhi adeer aabbahaana hobyaa lagu gumaysan jiray daarood baa gumaysan jiray oo mudug ku taalla oo koonfurta mudug ah adigana anoo yaxar ah ayaa ku gumaysta may awowgaa waxay tidhi awowgaa daarood baa hobyo ku gumaysan jiray aabbahaana cali samatar oo midgaan ah madaxweyne ku-xigeenkii ahaa soomaaliya maxamed siyaad barre oo daarood ah madaxweyne ku-xigeen u ahaa baa aabbaha raran jiray adigana aniga oo yaxar ah ayaa xamar kugu gumaysanayay tiri yaxar anoo ah sow nin habar ejiyo cayre sooma tiid awoogaagana daarood baa gumaysan jiray daarood kufuul aabbahaagana cali samatar oo midgaana gumaysan jiray oo wasiir gaashaandhigga madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda soomaaliya ahaa adigana anigaaba addoon ii tahay anaa i hoos imaanay wasiirka gargaarkaan ahay haa waxaan aniga saxiixin ma shaqaynayso marka waxaan ula jeedaa cabdiraxmaan cabdishakuur maanta intuu tagay garowe iyo boosaaso iyo qardho iyo macnihii gaariwaa meeshii la dhahayo gardavo ay u yaqaanaan iyo eyl oo macnihii xeebtaasi nugaal ka tirsan iyo burtinle oo soodintooda ah intuu tago daarood ma ku dhihi karaa daaroodow kaalaya soo safta abaar baa idin haysee anoo nin cayr oo habar gidir oo hawiye ah ayaa liis idinka qoraayo waa idin sawiraaya caalamkan idinku soo tuugsanaa ma dhihi karaa ma dhihi karo bikaas daaroodka addoomay u yihiin daaroodka addoomay u yihin way ka baqaayaan ha laakiin waxaa la yaab leh nimankan ma arkaysee macnihii sagaashan iyo lixdiina caydiid markuu ku soo duulay rati taarka saaran jiray shan kun oo tignika iyagoo wata hawiye dabada xabadda ka soo geliyey soo baxa baxeeyey boqol iyo konton iyo toddoba tignika hal subax ka soo qabsaday saydalsay kun sagaal boqol sagaashan iyo sagaalkii la garanaayo kabala'aan soo cararay shabeel iyo waxay ahaayeenba xataa cumar jeeskooda kaareeta lagu soo qaaday boqol doolar loo yaa maanta inay ku sirmaan cabdiraxmaan cabdishakuur ay isku kiin sawiro inay ka yeelaan nimankan maylan waxbaa ka qaldan laakiin way ku ilbaxayaan marka walaalayaal cabdiraxmaan kursiga inuu dhigay u badan nimankii beesha caalamka marka caalamkii way hadleen marka iyagana ha isla abaartii waxay dheheen xasan shiiqow adiga iyo dowladdaada yaa inaad abaar noo soo sawidhaan abaartaba idinkaa samaynayay dhaheen abaarta soomaaliya ka jirta cidda samaynaysaba waa idinka caalamka noo soo gurmadooy caalamka noo soo laydinka qori maaye war dalku waa barwaaqee abaarta iyo colaadaha idinkaa sameeye abaartana colaad baa keenta colaadana idinkaa wada barakicinta iyo baabi'inta sistamka nidaamka dowladnimadaa ku dheelaysaan waxaad yeelaydaan wax isu qabtay dheheen annaga shilin idin siin mayno marka inuu iscasilaya maxaa ku diiday caalamkiina waxay dheheen shilin ma dhiibayno marka abaartaba idinkaa sameeya dhul nabad ah ayaad colaad ka hurisaan colaadda markay dhacdana baahi baa imaanaysa dadku way qaxayaan ha marka caalamkiina way diideen shilin inay siiyaan xasan sheekh marka sheekadii abaar in lagu qaraabto ah
فيلم كذا إيه يا عوني أنا ما أنت أنا أخناي إنترناشنال كوميونتي وايد ديدين وحيدا حسن شيخ أبارت إذن كأبورة شلن إذن مسينا هنا ليري ويسكون مات أوكي سومالي دي ليري أكام كان العكس سو شو بنا جوريجي فرماجة 8 مليون كوش بين هذا وينكو وضان 8 ساعات جدود أبارتي اللي بقى اسمه نواد لفرين أكاون كي عبد الرحمن شيلين لو جمري شان أكاون أكاون بدنا أكاون بدنا إيمان قاتنا أيو تمو كجرة أيو تو مرك جسعد إنه قاتو حال ربي لا ميجو يستاجر مرك وده هلا إيه كارم حسن شيخ محمودنا تيري هذا أنا كأجل سيدرن أبارتي لو جو قرابن له قبل الله دين رابع كده أي بري رابع كده أي مدوك رابع كده أي بيد بره رابع قد أي هذا قدر رابع كده أي دولو يو سومالن رابع صالي مرك أبارت هنا هذا عبد الرحمن وحال إيش شيء الرب كأنه هباراي مرك جبريل ميكائيل عليه الصلاة والسلام إيه عبد الرحمن عبد الشكورة إيه هباراي مرك عبد الرحمن وحولي جاي ملك جلوسو ديبي ربك وإلهي أمر سوسي ويري رب ماشاسي وعني وإنه وإنا جيسا إلا ملك جوا الأمر وإحنا مديدو ملك جيو هباراي مرك ربك جيو هباراي عبد الرحمن إلهي محور روبك هذا إنه أقول كاره ولا ليالو ضدك إنتي سوسو بحاسو روبك مدو إله روب نسيت من يجرين عبد الرحمن وحولي يا إله روبك إنك جوج تيفيك إنتو سايس تاعنا وحولي يا ضدك اللوج جرمدو إلهي أسو جرمدي إلا إن ضدك إلهك كلا دقيقة دولار ما كلا دقيقة إلهي جي رحمة دي سأقصو جرمدينا وحولي يا إله إنك جوجي هاسو كليا بنان كانوا حولي دك الله سو جنود آنون نحريسانو نحريستي وينينا وودي دنيا بل أديك مرك ميكائيل عبد الرحمن عبد الشكوريا أديك مرك ملك كل ميكائيل ملك الرب كله سو ديبي يا عبد الرحمن معني ملك رب له سو ديبي أوليري صم بيدبه هكا قبطه دوره هكا قبطه هكا قبطه سال هرجيسا هكا قبطه دمرجوك هكا قبطه علي الصبيح إن في دي جيجا جيج دولو مارك يصير دولو قرحي ماركيس غاريسا لول سومالي او دن باي كسمايو حمر او حتى بدر ان كبخين بعادك حتى يمدق بعاد وين مرير غور يا غرو يا برتين لا كركار غرو يا كنترول كامدق كسميداس غلغدود يا كلبين كا هيران كمليتان كا شبيله يا كلحمتي حمر كو يبرو يا كسمايدا ديقو تعلق كلي اسايل كتواري هوستيدا يا كما مارمان كا غدو كوفرتي وقويغي كلا كارنتيلنا ملك الهي او كسو امر انو روب وكو داديو مكار إيمان كرا عبد الرحمن مرك إلهي بوطوغا يهدو حول إله ربك جوج إله رب ميا عبد الرحمن عليه إلهي مرك مكا أقبلايا This is a question سؤال واي إنتان مساكين إلان ربك حتى حيوانات كاكونول جيدها كنول جيدها وي تسبيح سدان بني آدم كثقلين كعاسية موياني جيدها وي تسبيح سدان بورا وي تسبيح سدان حيوانات كوي تسبيح سدان كلنا الرحمة إلهي أبهيين إلهينا معني هدان عاسينا حتى جيدها يا حيوانات كتسبيح سدان ولو قلنا حريصنا إنت تكتا مركا وحو تاقيا هاي إلهي الروب كان جوجي إنت كاسد إيه بحسميسو عبد الرحمن روب كيو الضيايا إركو هبارا كاسدي فرماج او 10 مليون لوغو سو شوباي بو فيرين ودنها قعده هاي اكاون كيسو فيرين شيلينكو ما جرو ابارت سوماليه اي سو شوبا ما مدهقو ما ما خديجه ما ميسا حاوكيرو يدا باهي كموغتو وحو كوسو قرا بيتك ماما هاواي كيرو يا ضبان رفعتن بيلعن كجرتو معني والله نحرشتها ماما كيرو واسعن واي ماما كيرو ماي واي ويلا شيدنا صوتن وكل اي تلاح قرقي ساقرو ويلك الرحوي كان فيونا وادلي يا ضبان وكتوك سنميا ولا علي الوايدي السلام يا حسن شيخ محمود دولة دي سوحي النقطي دولة قبيل بين النقطي كوا هذا وحن مقلاي حفلة ذان وقبنا هنا أو ما أركيس لقوها فرماجنا معني لقوم تاجيري كرو حسن شيخنا وحلق ما شيء كرو دليشي سنة لما شيء كرو ساسي لو ريجا هذا قربها إلهي بنكو كل شيء حفلة هذه لقوا قبنا حسن شيخ
dhaliishii sadan laga sheegi karin maxay madaxweyne noocee waay hal beel baa waxay rabaan in yurub iyo america meel walba beel ahaan ay u kulmaan ayna ku dhahaan soomaaliya madaxweyneeda ayaa soomaali taageeraysa annaga muufo ma taageerayno insha allahu tacaala marka insha allahu tacaala xasan sheekh maxamuud dowladdiisii baydhabo waa lagu soo kufsaday dhuusamareebna markuu tegey gabdho saleebaan ah iyo gabdho cayr ah ayaa oo buraanburaayaan intuu dhexda ka istaagay ayuu wuxuu u kala warramaya iyagoo buraanburaaya iska celi naayaa iska celi iska celi saleebaan iska celi iska celi cayr iska celi bal madaxweyne dhan oo soomaaliyeed yaa dhuusamareeb ka degay oo wax weyn laga sugaayay gabdho cayr ah iyo gabdho saleebaan oo buraanbur aroos dhiganaya oo xifaaltama intuu dhex istaagay iska celi naayaa iska celi xasan sheekii dhammaa madaxweynihii dhammaa iska inuu ninkan horta diredira fiiriya saleebaankii cayrkii gabdhahoodaa baydhabo wuxuu fiiri baydhabuu saa ku dayay sida hadda dhuusamareeb baydhabo wuxuu damcay inuu dhaho ariirow iska celi ariirow iska celi inuu dhaho laakiin reer baydhabo waxay ku fiican yihiin nimanka baydhabo buraanbur ma boodaan haddii niman maxaa ay buraanbur boodaan dallad ay qaataan ay jiraan hadde baydhabo buraanbur nin maylan oo buraanbur dheelaya ma jiro nin maylan oo buraanbur boodaya ma jiro marka iska celi ariirow iska celi isagoo dhihi raba goobaha ay ku dheelaan way shaqayn weydahee nimankii raxweynta buraanbur ma dheelaan digli mirifle buraanbur dheelaya ma jiro laakiin dhuusamareeb buraanburka waa laga yaqaanaa gabdhihii marka saleebaanka iyo cayrka oo buraanbur dheelay wuxuu yidhi gabdhahanaan soo fiirina intuu qoorqo intuu tago yidhi iska celi saleebaan iska celi iska celi naayaha iska celi cayrkii fiiri fidno intay ka bilaabataa naagaha iyo caruuraha naagihii cayr iyo naagihii saleebaan xasan sheekh intuu macnihii dhexda qabsaday uu leeyahay iska celi naayaa iska celi iska celi saruu saleebaan iska celi sacadka garab kusii iska celi kareem yu ismari bal adi wax ka dheh madaxweynihii dhammaa diyaarad raacay war laga sugaayey saleebaan iyo cayr naaga niikinaayo oo macnihii aroos tumanaayo dumdum sharax jumdum sharax durbeenadooda tumanaayo uu dhexda ka fadhiista xasan sheekh maxamuud dhuusamareeb ilaahay baa idinku dhaariyay ninkaa diradiraala ma yahay isnacay buuran buuran caga ballaaran ninna ma ah naagna ma naanaabad isnacday weeye warkaasi ma madaxweyne ilaahay baan kugu dhaarshay madaxweyne dhan oo gabdho buraanburaay intuu dhex tegay dhahay iska celi yarey iska celi iska celi saleebaan iska celi iska celi naayaa cayr iska celi iska celi naayaa iska celi iska celi dhahay ka waran adii madaxweynihii dhamma raxweyn marka ariirow iska celi inuu dhaho damcay laakiin toosay ugu soo heeseen iyaga ha kabanay u qaateen binacala shariifo meeshaasi dowlad idinkama jirto eeyaa lu geliyey addoommadii cali yuusuf waxba ma xukumi karaan hadda ma fahmaysaa ha sheekh cabdulqaadir weynaan kasta abtigiisa ka weyn ninkii saciid cabdullaahi denin wuxuu yidhi anig waa la isixray waa xanuunsanayaa wuxuu yidhi ani xamaraa laygu soo sixray inaan nin daarood oo taagan nin hawiya aan codka ugu shubo sixir baa laygu soo dhuftay sixirkaasi wuu ihay hayaa hadda ha la iquraamiyo qur-aanul daarood ha la isaaruu leeyy meeshaa waxaa ka aragtaa deni iyo inay kala tageen xasan sheekh maxamuud deni wuxuu daaroodkiisa u sheegayaa ani waa la isixray nin hawiyaa inaan codkayga siiyo addoommadaydii waa la isixray ma fayoobeyn hadda waa run denina waa loo faaliyey badda gal baa la yidhi ukunna kusoo jebi habeen madow uu samayn waayey haddii kale madaxweyne ma noqonaysid xasan sheekh maxamuudna sabtidii axadda markay soo geli rabto 30 ayaa albaabkiisa lagu qalay saacadda kale wareega axadda doorashada markay dhici doonto 30 markii la qalay badda ayaa lagu riday xasan sheekh maxamuud wejigiisa aad u fiiriya nin naxsan uu egyahay nin macnihii toos loo doortay ma ahan nin sixir iyo iska dabowreeg iyo balaaya kusoo baxay waay qusax bulaad meelna ma gaaraan waxaasi marka deni hadda waxaa laga quraaminayaa wuxuu leeyahay inaan nin daarood ah anoo ah nin hawiyaa codkayga aan siiyo sixir laygu sameeyey waayo marka hadda marka culimo badan baa hadda quraaminaysa kolay qur-aankay saarayaan inuu ma ogi marka raxaweyn xasan sheekhoo buraanburka dhuusamareeb aada la tagtay iska celi cayrow saleebaan iska celi sheekooyinkaasi annaga buraanbur wax noo booda ma lahan laakiin toosaan ugu heysayna heestaanay u qaadeen marka
shega bin Ali Sharif may weli bugei adbeer kya ktali an ben top mashega doga bilu shukulay burul sar sare malan bud sariya birin rahav mile doga bilu shukulay burul sar sare malan bud sariya birin rahav mile say eso un burguda si bogondo kumitai ti un pora say eso un burguda si bogondo kumitai rer bulo jmale mahani ma kale ku koyti rer bulo jmale mahani mai bir kale ku koyti tamirti batay bislati batay bislati tukulish bubodi bir derway kunogi bashuguga iri bashuguga iri bashuguga iri bashuguga iri batay bislati tamirti batay bislati tukulish bubodi bir derway kunogi bashuguga iri bashuguga iri bashuguga iri bashuguga iri buriyeno belaan boolojima tuku barto waiti buuntad ayaa tubane raase baaburta ay liine raase baaburta ay liine biyo lagu dhaansade raase widaayo doogunko birmaray bis isku dhama doon barar wina in klasi rebeland derti rer burjmai barar wina in klasi Barbarti
walaalayaal halkaasaan isku dhaafi doonna haddii ilaahay uu ka raalli noqdo waa bililiqo time sagaashan iyo kowdii waxba kama duwana hadday ka daran tahay tuuga timaaday dalka ciidamada qalabka sida waxaan u sheegaa bakhaaradii waa la dhacay dowladii ma jirto qof walbow yaan lagaa hormarin daaroodo waxaa gacanta ku haysid la tag
diray waxaad gacanta ku haysatid la tag, beesha shanado waxaad gacanta ku haysatid la tag, digil iyo miriflow yaan lagu gaadin, baabuurta iyo bakhaarada iyo hubka aa haysatid la gooso, meesha ha lagu kala dhaqaaqo. Waayo bakhaarada in la furto waxaa bilaabay madaxweynihii dhammaa Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa bilaabay tiimkiisii Damujadiid. Rasaasta iyo hubkii bakhaarada iyo raashinkii waa la dhaxay tuutaana, xataa lama reebin. Marka qabiil baa wax boobaya, idinkuna qabiilaa tihiin. Ciidanka qarankow, daarooda waxaad haysid la tag, diray waxaad haysatid iskala tag. Haddaba haddaad meesha ku reebtid, waxaad u reebtay qabiil hawiye la yidhaahdo, digil iyo miriflow wixii hub ah iyo gaadiid xabadda aan karin, la tag. Haddaba adigu meel la aadi maysid, xamar adaaba iskale siinka dheer, difaacaaga dhigo iyo jasiira iyo baraawe warniyahow. Meesha waa lagu kala dhaqaaqay, dhaca wuu socdaa, bililiqada way socotaa. Meesha oo qalfoof noqotay ha fadhinin, berri ka saa dambana ma arkaysee macnihii, yaanan hantidii qaranka oo dhan idinka laydinku gumaadin mar kale. Salaan iyo kala tagay wey, madaxweynihii dhammaabaa boobka bilaabay, saasuuna u yimaaday isaga. Sheekaashiina hadda waaba lagu bilaabayba. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballantanada waxa weeye camalkana ilaahay dirtii u qabo. Maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii eebbe wuu arkayaa, sahaydana badso, safarku waa u dheer yahay. Xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan, naftan la isu dhiibayo laysma siini. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, war wax allahumaa ballaqtu, wax ma idiin sheegay. Idama lee jannatul firdawsa